وفدي او هجامين يو وزيركا رمها دبدا دالكا جرمالكا يامانتا وهاو غاري مجالدا مغدشو هانا كولن ولي شيريز لوزارها دالكا صوماليا سوى وزيركا بلانكا دين جرمالكا دياري هين انتا كولن ويني سيان جود هان دالكا صوماليا وريها يجا ويس محمود جلعو يا وركن مغدشا كصدري سيغمار غابريال وزير كاريمه دبدا دالكا جرمالكا وحاو غرانك دياراداها مقدشة كسودغي إساقو أي وهليان سراكيل كتيرسان سفارات دا حكومة دا بارلين أي كل يدهاي سوماليا ماموس هير قران أهيا لوغو سميه غرانك دياراداها يادن عده وحانكا قيب غلي حسن علي قيري رئيس الوزارها سوماليا أي وزير كاريمه دبدا حكومة دا سوماليا يوسف غراد عمر xiriirka dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa soo bilaawday shan sano un ka dib markii dalka Soomaaliya uu ka xoroobay gumeystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga sida uu qabo Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan aad uga mahadcelinaynaa dawladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneyd waxayna bilaawday inay Soomaaliya garab istaagto shan maalmood ka dib maalintaan xurriyadda qaadanay إلا هدنا وين جرب تاجناين هدا أو ودن كانوا ومرا يوم مال آد وفرصة دون أحسن إنه وزيركو داري ما هدي بدنا صوب وغضي سق أو دناين عيا إني وإحنا لغبتان آد بانوكم هذا علينا سيدوك حسن تاريخ ضفوك جرملك وحوك كم ديها دلك أو قوة دبضن تنيدا إن عيدا ملتيري جاي دخلها وحي مرك كان سامين مختكو يلن دونان دلكن كويا لجيسك أفريقيا iyagoo ka taageeray doona dhinacyada dhaqaalaha toobarka ciidanka ee dibuuriska dalka boqolaal shacab Soomaaliyeed ayaa hadda qaxooto ku ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dawladda Jarmalka ay Soomaaliya ugu deeqayso lacag gaaraysa 70 milyan oo lacagta euro ah taasoo wax lagu qabanayo arrimaha bilaadnimada dibuuriska dalka iyo toobar loo sameeyay ciidanka dawladda Soomaaliya. Wir haben als Bundesrepublik Deutschland bislang knapp 70 Millionen Euro zur Verfügung gestellt. Wir sind bereit, das mindestens zu verdoppeln. So far the Federal Republic has made available 70 billion euros and we are ready to at least double that amount. Also wir werden deutlich mehr Finanzmittel zur Verfügung stellen und hoffen, dass andere Geberländer dem deutschen Beispiel folgen. Sida ku xusan noqolka labaad heshiiska caalamiga ee Vienna Convention kaas oo ka hadlaya arrimaha xiriirka caalamiga dal kasta oo soo koraya waxa uu heshiis saaxiibtinimo oo dhinac kasta ah la wadaagi kara dalalka horumaray arintan ayaana horseedi karta in Soomaaliya oo hadda ah dal ka soo koraya colaad iyo dagaal sukeeye uu xiriir wanaagsan la yeelan karo dunida inteeda kale. أويس محمود جلعوارتي عن مقدشو.